ninkani waxa uu shukaansaday 350 iyo 5 haweena oo isugu jira gabdho gashaantiya ah iyo garoobo. Shahrukh Khanka cusub iyo aabaha jacaylka Hindida ayaa loogu yeeraa. Haweeney guumay 90 sano jir ah oo aan weligeed guursan ayuu hal sano la sheekaysanayay. Dooqa ayaa ka lumay waxa uuna ku indha daraan daray haweenka faraha badan, isagoo dooran kara ilaa boqoradii nolosha la qaybsan lahayd. Sababta uu doonayo inuu 30 haween ah shukaansado sanadka 2020-ka inta ka hartay, iyo waxa shukaansigiisa faraha badan uu ka tari karo kufsiga iyo tacdiyada kala duwan ee lagula kaco dumarka Hindida ayaan warbixintan ku falanqayn doonaa. Follow the bogga Maxamed Muuse Tarsan haddii aad nala socotay. Like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. Sander Ramu, oo ah jilaa iyo nin gaadka ciyaarka iyo qoobka ciyaarka ku soo caan baxay, waxa uu ahaan jiray sawirqaade masraxyada fanka qurxiya marka xafladuhu ay ka socdaan dalkiisa Hindiya. Sander Ramu hadda waa toore taageerayaal badan leh oo jila filimo jacayl u badan oo ku baxa afafka Tamil iyo Malayalam oo Hindida qaarkood ay ku hadlaan. 2011-kii waxa uu sameeyey filimkiisii ugu horreeyey ee Mayakan Ena, kadib markii uu ku guuleystay abaalmarino muhiima oo ku saabsan waxqabadkiisa. Waxa uu 3 filim kala soo muuqday atariishada Ashwariya Danushkii. Sander Ramu waa ayeeyo kuris si wanaagsan u yaqaan habka dumarka loola dhaqmo. Waxa uu ku soo barbaaray tuulo haweenka si weyn looga qadariyo, si wanaagsanna loola dhaqmo. Sida uu sheegay, waa deegaan aan weligii gabar lagu kufsan oo maamulkeeda ay gacanta ku hayaan haweenku. Waxay da'deeda waxbarashadu gaartay xilli aysan jirin faquuq dhinaca jinsiga ah oo wiilasha iyo gabdhaha ka dhexeeya, markaasoo la isdhex fadhiyey. Balse markii aan bilaabay nolosha caadiga ah, waxaan ogaaday inuu jiro faquuq jinsi oo laga argagaxo, ayuu yiri Sander Ramu. 13-kii Diseembar 2014-kii waxa uu ku dhawaaqay inuu baadi goobayo 365 haweena oo uu shukaansi la wadaago. Bartiisa Facebook ayuu isla habeenka ku shaaciyey inuu xiriir la bilaabay haweeneydii ugu horreysay. Sanadkii 2013-kii waxa ay kala tageen xaaskiisii oo ahayd haweeney aan jacaylka ku wanaagsanayn. Muddo 6 sano laga joogo ayuu shukaansaday 335 haweena. Inkastoo uu ku rajo weyn yahay 365 haweena inuu la sheekaysto, haddana waxa uu muuqdaa mid dooqa uu ka lumay, oo waxa uu sheegay inuu ku indha daraan daray haweenka faraha badan oo uusan garanayn waxa uu ku dooran doono caruurtiisa hooyadood. Haweeneydii tobnaad markuu shukaansigaygu marayay ayay warbaahinta dalka Hindiya xogteeda heshay. Wixii intaa ka dambeeyey casumaad badan ayaa dhanka haweenka iga imaanayay. Waxaa la ii bixiyey magacyo ay ka mid yihiin boqorka shukaansiga, aabaha jacaylka, ninka shukaansaday 365 haweena, iyo ninka ugu shukaansiga badan. Sandra Ramu tan iyo markii uu bilaabay shukaansiga xaddhaafka ah waxa uu la sheekaystay gabdho kasoo kala jeeda dalalka Vietnam, Spain, Faransiiska, Thailand, iyo Sri Lanka. Magaalooyin badan oo ku yaal dalka Hindiya waxa uu ku tegay safar uu kula kulmay haween uu shukaansado. Aniga waxaan ahay nin jacaylka wax ka yaqaano. Maalin walba waxaan raadiyaa haweeneydii aan jacayl la wadaagi lahaa, balse fikirka ka dambeeya inaan shukaansado 365 haweena ma aha inaan helo haweeneydii aan nolosha la wadaagi lahaa, ayuu yiri Sandra Ramu. Ninkan haweenka uu shukaansaday waxaa ka mid a Lorito oo u dhalatay dalka Ireland. Waa guumays aan weligeed guursan, waxayna hadda ku jirtaa kaniisadda Masiixiyiinta ee Jinaya. Isagoo wax laga weydiiyey haweeneyda ugu da'da weyn ee uu shukaansaday, Sandra Ramu waxa uu yiri, da'deedu 90-meeyada ayay cagacagaynaysaa. Waxay ii sheegtay shukaansigana dhex maray inuu ahaa kii nolosheeda ugu horreeyey. Dalka Hindiya waxay timi sanooyin ka hor iyadoo da'deedu ay intan ka yartahay si ay ugu biirto haweenka kaniisadda isu dhiibay. Waxa uu sheegay inuu markii hore qorshihiisu ahaa inuu sanad gudihii 365 haweena uu shukaansado, taasoo ka dhigan inuu maalin walba oo ka mid a 365 maalmood ee sanadka uu gabar baranayo. Balse da'd fatahay Noofeembar 2015-kii ayaa qorshihiisa hor istaagay. waxa uu boggiisa Facebook ku soo qoraa sheekooyin ku saabsan haweenka uu shukaansaday oo isugu jiro haweeney da'a, jilayaal, kuwa nadaafadda ka shaqeeya, kuwa fashion ama modelisa, macallimiinta jimicsiga, kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka, siyaasiyiinta, iyo qaar kaloo badan. Markasta oo aan soo bandhigayo sheekooyin ku saabsan haweenka aan soo shukaansaday, waxaan isku dayaa inaan dadka ugu gudbiyo fariin ah isku day jinsi kale. Inaad ka wardoonto waxa si weyn u fahmaysaa dhibka ugu weyn ee haysta jinsiga adiga kaa duwan. Sababta uu gabdho badan ula kulmayo ayuu ku sheegay inay tahay inuu yareynayo xadgudubyada jinsiga ee haweenka lagula kaco, gaar ahaan kufsiga iyo guurka khasabka ah
oo sanadihii ugu dambeeyay kor u kacay